كدي مركي مدحوينها السومالي لان موسى بيحي عبدي وتغي ودنكا إثيوبيا هالكا سي او لفيلي ينو كولان كولي شو مدحوينها دولادا فدرالكا السومالي سيدا اي شيغيين ورار مركي هورا صوب بحي اي اوحا صوب بحدي ان هالكا سي او سنكدي عدونين كولان كاسي لفيلي ان لبدا مدحوينها هالكا سي كويا شان ورار اسخلاف سن ايا كسو بحيي وحيابها كيني ان او قبسوم وايو كولن كي لفيلي ان او دحمر مدحوينها سومالي لان اي مدحوينها دولادا فدرالكا سومالي محمد عبدالله فرماجو وحانا وراركا او قبضان اي شيغيان ان ارنتاسي او سوف توبو ويسو شروض الله وضا دينا اي كوحرين وضا هذا الكودا اي ان اي سوهر فريستان madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo oo ku sugan waddanka jabuuti ayaa la filayay inay soo gaaraan magaalada addis ababa ee waddanka ethiopia si ay halkaas kulamo ugu la yeeshaan madaxweynaha somaliland oo sidoo kale soo gaaray waddanka ethiopia balse waxaa soo baxday in labada madaxweyne kulankoodu uusan qabsoomi karin kadib markii madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo dalbaday in Ethiopia ay goob joog ka ahaato wada hadallada iyo goobta ay ka dhacayaan arintaasii oo si weyn uga soo horjeesteen madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo dalbaday in kulanku uu noqdo mid u dhaxeeya madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo iyo dhinaca madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo kadib markii shuruudahaasi ay soo baxeen ayaa waxaa halkaas ku fashilmay sida ay sheegayaan wararkan ka helayno dhinaca madaxtooyada Soomaaliland wada hadalkii la qorsheeyay inuu dhaxmaro madaxweynaha Soomaaliland iyo waliba madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo kulanka dhaxmaray ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa soo dhaweeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaantay in madaxweynaha Soomaaliland uu aqbalay wada shaqayn ay yeeshaan madaxda dawladda Soomaaliya iyo waliba madaxda Soomaaliland arrintaasi oo sidoo kale dhalisay shaki badan oo ku aadan waxyaabaha isla aqbaleen labada dhinac iyo waxa uu aqbalay madaxweynaha Soomaaliland balse dhinaca madaxtooyada Soomaaliland warka soo baxay ayaa lagu sheegay in madaxda Soomaaliland ay aqbaleen in wada shaqayntu ay noqoto sidii looga shaqayn lahaa wada hadal isla markaana labada dhinac ay isku soo hor fariisay lahaayeen qaab kasta oo ay ku timaado isla markaana waxa ay dalbadeen in arintaasi ay noqon doonto mid caalamku uu goob joog ka ahaado dhinaca dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen dadaalada uu wado ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed oo ku aadan isdhexgalka ganacsi ee geeska Afrika waxaana soconayay muddooyinkii la soo dhaafay dadaalo ballaaran oo lagu doonayo in la isku soo hor fariisiyo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi balse arrinta ayaa waxaa hadda u muuqataa in labada dhinac shuruudaha ay wataan aysan keeni karin in labada dhinac si rasmi ah ay isku soo hor fariistaan balse waxaa weli socda dadaalo dhinaca ugu badan ay wadaan dhinaca waddanka Ethiopia oo lagu doonayo in labada dhinac si rasmi ah isku soo hor fariisiyo qaabka doontaba ku timaada balse dadaalka hore waxa uu waday dawladda waddanka Djibouti waxaana la ogeyn sababta keentay in laga soo wareejiyo dhinaca waddanka Djibouti.